guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa magaalada Burco kaga dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay mashruuca qodalka beeraha ee deegaanka Beere gobolka Togdheer oo 3 shirkadood ay u tartameen waxaana goob joog ah wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo horumarinta biyaha iyo waliba maamulka gobolka Togdheer ugu horeyn gudoomiyaha qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyay shirkaddi ku guuleysatay mashruucaasi waxaana go'aankii 700 hektar ee qodalka ahaa ee magaalada Beer lagu tartamayay waxa ku soo tartamay 3 shirkadood shirkada ugu horeysa magaceedu waxa weeye Libaax Construction shirkada labaad Barwaaqo shirkada saddexaad Pacific sidii natiijadu u dhacday ay ugu kala guuleysteen baan halkan ku soo gudbinaya shirkada la yiraahdo Pacific waxa la wax ay qiimo oo ay soo qortay ma jirto zero balance ayaanu ayay qaadatay oo qiimihii ay ku tartamaysay way iska soo ilowday sidaas ay ku hadhay shirkada Pacific shirkada la yiraahdo Libaax Construction waxay soo qortay 340,942.5 shirkada Libaax waxay ku hadhay qiimihii selling price ama iibka umay soo dhawaan sidaas iyaduna ay ku hadhay shirkada Libaax shirkada la yiraahdo Barwaaqo ayaa tartankii ku guuleysatay oo ku heshay 799 wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed wasiirka horumarinta biyaha Sareban Cali Koore iyo bare saabka gobolka Togdheer Xamse Walaaleye ayaa iyana faa'iidada mashruucaasi ku dheeraaday kii ka dhacay halkan waa tartan xalaala si wanaagsan baabadkii loo tartamay si wanaagsanna waa loo kala helay dadweynaha reer beereed iyagana waxaan doonaynaa inay maaragtay mashruucaasi loogu talagalay ay ugu faa'iideen goobteeda iyo meesheeda markaan tagno runtii arrintan waa arrin aad u qiimo badan waxaan oran karaa waa markii ugu horreysay intii Soomaaliland jirtayba bir beeraha la qabto taasina waxay horumar iyo ahamiyad weyn siinaysaa wax soo saarka dalka runtiina waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadka soo socdana gobollada dalka oo dhan birkaasanu iyaynu u qabaynaa dadka beeraleyda wayna u tartamayaan deegaan kastaba halkaa imika markay beri bilaabanto cagaftu boqolaal qof baa shaqo ka heliya marka haddaynu dalkeenna wax kala soo baxa isnidhaahno shaqo abuurka halkaasu ka dhacaya marka waxaynu u baahannahay inaynu dhiirigelino wax soo saarka dalka waddankani ku tirsanaan maayo ama khudaar ama raashideeda inaga tabaado waxa dalka ka soo baxaynu doonnaa inu ka hormarno waanu joojinay siirkii dibadda ka yimid siirka iminka beer lagu shineynaya wuxuu noqon doonaa siirkii beer iminkaan qodnay buu noqonayaa boosha gelin ee hadda iminka soo go'ay buu noqonayaa kaasaynu deegaanka ka iibsanayna dibadna kaasaa shineynaa Barwaaqana intaasaa ku wacnaya runtii guddiga qaranka guddiga qandaraasyada qaranka waxaan ku ammaanayaa in ay qandaraasyada geeyaan gobollada runtii waana tallaabo aan ku ammaanayo si weyn ugu ammaanayo guddiga qandaraasyada qaranka oo fulinaya siyaasadii madaxweynaha iyo tii xukuumadda iyo tii xisbiga kulmiyaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhankooda mas-uuliyiinta shirkadihii u tartamay mashruuca ayaa halkaasi ka hadlay guddida qandaraasyadu waxay sameeyeen arrin muhiima bay sameeyeen iyo wasiirka beeruhuba marka qandaraaskaasi wuxuu u dhacay si xor ah oo xalaal ah anana waan ku qanacnay saasaanu ku hambalyeynay waxaanu yana halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo si xalaal ah oo hufan oo dharaara u soo bandhigay wixii ay maanta ay aqaligooda ka tuujiyeen haddaan nahay shirkadda Barwaaqo weyn ee beer qandaraaska ku guuleysatay annagu waxaan la taaganay inaan suba aan u shaqeynay insha Allah bismillah idinkana waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan u soo agaasinteen shirka iyo tartanka iyo wax soo saarka soo celintiisii mahad Cali Goodir Star TV Burco.